beelaha habartiiro ayaa shir degdeg ah uga furmaya magaalada Qorilugu taas oo ay kaga arinsanayaan heesada colaadeed ee halkaas ka soo cusboonaatay iyo weerarada isdaba jooga ah ee ay gaala bixinayaan Maleeshiyaadka beelaha dhulbahante halkaas ayaana waxa ku qulqulaya madax dhaqameedka iyo gudida beelaha habartiiro waxa la gaaray gurmadii kala duwan deegaankaasi oo isdaba jooga kuwaasi oo ka qayb qaadanaya gulufka hubaysan ee lagu soo qaaday dadka shacabka ah ee halkaas sida nabadgelyada ah ugu noolaa Sultan Saciid Yuusuf Ducaale oo ku sugan deegaankaasi ayaana ku dhawaaqay in kulan degdeg ah ay isugu yimaadaan waxgaradka iyo qalinaytida beelaha habartiiro iyagoo halkaas 24 ka saacadood ee aynu ku guda jirno ku kulmi doona halkaas iyagoo ka soo saari doona qaraarro cusub oo dagaalkaasi wax laga qabto hadaba maxaa laga filayaa madax dhaqameedka beelaha habartiiro inay soo saaraan ma la odoro siyaasi weerarada tani inay intan ku ekaan doonaan warbixinteenna ayaynu ku falaqeynayna dagaalka ka soconaya Qorilugu iyo Buuxood dhexdood ayaa ah mid laba aragtiyood oo kaliya ay isku hor fadhiyaan hase yeeshee way jiraan dadka qaar badan oo u sameynaya aragtiyo kale oo siyaasadeysan iyagoo indha kale ku eegaya balse labada ujeedo ee halkan ku dagaalamaya ayaa ah dalballaar sinin doonaya iyo maamul goboleed ka madax bannaan Soomaaliland sidii uu u heli lahaa saamina ugu yeelan lahaa sool iyo sanaag iyo tog dheer oo uu isagu hore u sheegay inuu leeyahay iyo nin ku mintida ayaa deegaankiisii oo loogu yimi halkii uu ku dhashay waana weeran aan damanayn iyo difaac aan la durmarayn markaynu sidaasi u ogaano hadafyada xaqiiqda ah iyo labada dhinac aragtiyaha ay kala leeyihiin ayaa mid waliba waxa uu ku mintidayaa sidii jiisu ay u noqon lahayd tallaabo guul laga gaaro iyo tu uu ku muquuniyo dhinaca kale ee ka soo horjeeda Sultan Saciid Yuusuf Ducaale oo ku dhawaaqayay kulankan degdega ah ee ay beeshiisu yeelanayso ayaa wax laga weydiiyey in dagaalkani uu yahay mid siyaasadeysan hase yeeshee arrintaasi ayaa uu ka gaabsaday waxaana uu sheegay si wada jira inay wax uga odhan doonaan go'aamada laga filayo waxgaradka halkan ku kulmaya ayaa ah isdifaac iyo inay dadku isku duubnaadaan ujeeddada ugu weyne laga duulayaana waxa ay noqonaysaa inaanay dadka u kala dab qaadin shakhsiyaad sida aragtiyo kale oo khaldan oo ka soo horjeeda difaaca deegaanka iyo dadka noloshiisa gurmado kala duwan iyo guutooyin ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliland ayaa gaaray deegaankaasi waxaana ku sii qulqulaya waxgaradka iyo madax dhaqameedka 24 saacadood ee aynu ku guda jirnay waxa ay halkaasi ka soo saari doonaan qaraarro ay ku wajahayaan dagaaladan qaraar ee ka socda deegaamada u dhaxaya Buuxoodle iyo Qorilugu wada tashiga kale ay beeshan yeelanayso dareemada ku gedaaman ayaa sidii sanadihii ugu dambeysay looga bartay aanay ka madhnaan doonin siyaasad iyo inay hoggaamiyeyaasha deegaanka ku hirdamaan go'aamada ka soo baxaya kulankaasi ay yeelanayaan waxgarad iyadoo markan loo baahan yahay in laga midaysnaado aragtida deegaankan in la difaaco dadkanina ay ku noolaadaan sidii ay horeba ugu noolaayeen nabadgelyo waarta oo la soo gebagabeeyo duulaamada joogtada ah meesha ay ka soo shidaal qaadanayaan hadafka ay leeyihiinna laga dhigo mid aan suurtagal ahayn dagaalada tani ayaan ahayn kuwo joogsanaya ilaa iyo la gaadho xaqiiqooyin iyo waaqic joojiya oo beddela aragtida ay aaminsan yihiin beelaha dhulbahante ee ay ku doonayaan laba gobol iyo wixii ka badan inay ka helaan deegaamada sool sanaag iyo tog dheer talina waa ujeeddada rasmiga ah ee uu ka shidaal qaadanayo dagaalka ka socda gobollada bariga Soomaaliland iyo weerarada joogtada ah waxaana si weyn isha loogu hayaa magaalada Qorilugu iyo aageed go'aamada ay ka soo saari doonaan waxgaradka beelaha habartiiro iyo weerarada tani halka ay salka dhigi doonaan warbixinaheena dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa wixii ka soo kordha.